qaasatan bulshada rayidka waxaan ugu ahaa tiir dhexaad oo aan la ilaawi doonin haddii aan la yidhaahdo annagana waxaa waajibkeena tahay inaan howlihii uu waday aan hore u sii wadno si mar kastaba loogu xasuusto haddii aan la yidhaahdo. Intaa ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududaynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.